madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa bahdilaad kala kulmay safar uu ku tegay magaalada nairobi ee xarunta waddanka kenya halka ra'iisul wasaaraha waddanka ethiopia abiy axmedna lagu qaabilay soo dhaweyntii ugu heerka sareysay abiy haddaba maxaynu ka ogaan karnaa sababaha hoos loogu dhigay meeqaamka soo dhaweyneed ee madaxweynaha soomaaliya muxuuse ka dhigan yahay heshiiska difaaci ay kala saxeexdeen addis ababa iyo nairobi warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa safar uu ku tegay magaalada nairobi ee xarunta waddanka kenya waxa uu kala kulmay bahdilaad soo dhaweyntiisana meeqaamkeeda hoos ayaa loo dhigay oo waxaa halkaasi ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi mas-uuliyiinta sarsare ee ka arrimiya magaalada muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeysay marti gelinayay wejigabax diblomaasiyadeed oo isdaba jooga soomaaliya ayaa ah waddan burbursanaa 33 sannadood inka badan sumcaddeeduna ay hoos u dhacday waana sababaha loo aanaynayo inay la kulmaan soo dhaweyn meeqaamkeedu hoosayso iyo sidoo kale dhawaaqyada ay ku doonayaan damacooda siyaasadeed oo aan dhiga jalaqsan adduunku ku maqlin ma laha xulufo siyaasadeed oo iibgeysa haddanaha ay caalamka ka leedahay muqdisho waana sababaha loo aanaynayo inay la kulmaan madaxdeedu soo dhaweyn hoosaysa oo aan meeqaamkeedii gaadhsiisnayn madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud inkasta oo uu la kulmay markii dambe madaxweynaha waddanka kenya hase yeeshee markii uu ka degay magaalada nairobi ayaa waxaa lagu qaabilay meeqaam aad u hooseeya kaasi oo muujinayay madaxdii kale inay ka masab iyo martabad wanaagsan yihiin ee ka soo qayb gelayay shirka ka furmaayo nairobi ee looga hadlayo cimilada sii kululaanaysa waxaana qayb ka ahaa madaxdaasi ra'iisul wasaaraha waddanka ethiopia abiy axmed oo si heer sare ah loogu qaabilay magaalada nairobi ee xarunta waddanka kenya waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddankaasi iyagoo u muujiyey labada hogaamiye ficillo muujinaya farxad iyo cilaaqaadka u dhexeeya labada waddan nairobi iyo addis ababa ayaana soo dhaweynta heerka sare ah ee lagu qaabilay abiy axmed kadib waxa ay kala saxeexdeen heshiis difaac kaasi oo ay u muuqato in lagu dhafoor taabanayo waddanka soomaaliya oo madaxweynihiisuna uu halkaasi ku sugnaa inkasta oo aan la helin qodobada ku xusan heshiiska ra'iisul wasaare abiy axmed iyo madaxweynaha waddanka kenya ay wada galeen ayaa haddana ila wareedyo xogogaali waxa ay sheegayaan inay iska kaashanayaan danahooda iyo sidoo oo kale dhinaca milatariga ra'iisul wasaaraha ethiopia abiy axmed oo samaynaya tabliiq siyaasadeed oo uu xulufo ugu samaynayo heshiiska somalilan iyo ethiopia dhowaan dhex maray ayaa ila wareedyadu waxay intaasi ku darayaan inuu ku qanciyey waddanka kenya inuu ka mid noqdo xulufada somalilan iyo ethiopia kuwaasi oo ujeedkoodu yahay midhadhalka heshiiskan taariikhiga ah ee addis ababa ka dhacay bishii koowaad kowdeedii 2024 iyo aqoonsiga jamhuuriyadda somalilan oo 33 sannadood ee ugu dambeysay usoo xusul duubaysay inay noqoto waddan madax bannaan soo dhaweyntii heerka sarreysay ee abiy axmed iyo heshiiska difaaci ay wada galeen kenya iyo ethiopia ayaa ah xujo u muujinaysa soomaaliya meesha uu qiimaheedu ka gaarsiisan yahay geeska afrika iyadoo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuudna lagu qaabilay soo dhaweyntii ugu hooseysay ujeedkiisuna waxa uu ahaa sidii uu xulufo ugaga heli lahaa ka taageerta is-hortaagidda heshiiska somalilan iyo ethiopia inkasta oo laga qayb gelayay shir caalamiya oo halkaasi ka dhacayay ayaanay ka madhnayn danaha hoose ee ay diblomaasiyiintu leeyihiin madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaan wax guul ah ka soo gaarin safarkii uu ku tegay waddanka kenya welina waxa uu ku sii adkaysanayaa inuu ethiopia isagu u saxiixi doono fadhiisinka milatari ee ay ka doonayso biyaha somalilan halka uu ra'iisul wasaare abiy axmedna ila wareedyadu sheegayaan inuu sii wadan doono tabliiqiisa siyaasadeed ee uu xulufada ugu samaynayo heshiiska isaga iyo muuse biixi cabdi ku dhex maray magaalada addis ababa ee xarunta waddanka ethiopia